waxaa isku dhaxay qarxii bartamaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho asoofo ma ogin in uu goobaha lagu caweeyey si toos ah u abaaray, laakiin waxaa la sheegay in dadkii oo buux dhaafiyay goobta uu isku dhex qariyay qofka. Waxaa caawa xeebta Liido buuxay boqolaal shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hadda soo fiirsano, waxaan ku suganaa xeebta Liido meel aan sidaas uga fogeyn oo ma bixi karno waxa dhacayo xafadaha kala duwan ama qoryaha kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ridayaan. Sidoo kale ma xaqiijin karna in hol mid ka mid a goobaha lagu caweeye la galay, balse waxaan ogsoonahay in meelo tilaabo yar noo jirto oo qaraxu ka dhacay. Alxamdulilahi, wax waxyaalaha anagana ma soo gaarin. Anaga koox wariyaal oo ka tirsan warbaahinada kala duwan ee Muqdisho ka howlgala ayaa goobta ku sugneen. Waxaa la sheegayaa laakiin inuu jiro dhimashii dhaawac, maadaama ka dareemi karto goobta sida loo buuxay. Soo fiirsano, goobta wax ka dhaceen tilaabo yar ayaan u jirnay oo markiiba waa soo marnay. Markina aan tilaabooyin kadib aan dhaaqnayna, waxaan ka warhelnay in jug xoogan ay goobta ka dhacday, waxaana xigay xabado kala duwan ama qoryo kala duwan ay adeegsanayaan ciidamada dowladda. Dadka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid a goobaha lagu caweeye la galay, halka dadka qaarna ay leeyihiin qof ayaa isqarxiyay, keliya qarax ayuu ahaa. Laakiin dadka badanaa waxay sheegayaan meesha wax ka dhaceen in dadkii ugu badnaa ay turnaayeen. Soofa, waxaa muuqaal ahaan usoo arkay goobta wax ka dhaceen agteeda intaysan wax ka dhicin kahor, waxa ay ahayd goob oo dadka Liido joogan ay waxyaabaha tiktok iyo waxyaabaha lamidka ay ku duwaan, oo goobta waxaa yaalay kaamirooyin kala duwan iyo agabka lagu duwo muuqaalada oo dhalinyarada tiktok isticmaasha ay ka duubtaan. Waxaana buuxay marka aan soo marayna intaysan wax dhicin kahor, dadkii ugu badnaa oo marka loo fiiriyo laba meelood meel ka mid ah meeshaas ayay tagnaayeen. Waya, hoteelo badan baa meesha ku yaala xeebta oo dadku ay ku caweeyaan. Marka ma hoteel gaar ah oo hortiisa ama isaga laftigiisa ay wax ka dhaceen baa jira, mise meesha xeebta ah oo dadku ay farfariistaan ama istaagan yihiin ayay wax ka dhaceen? Soo fiirsanow, markii wax dhacayeen annagu waxaan taagneen afaafka hore ilayt hotel. Meesha wax ka dhaceenna haddaysan ahayn Liido seafood, waxaa wax ka dhici karaa inta udhexeysa Beryl Beach ilaa iyo beachka inta udhexeysa ayay wax ka dhici karaan, maadaama aragna muuqaalka ugu xooggana laga soo duwayay in meesha agaarkeedu uu holac badan uu ka baxay. Laakiin haddii aanan meel la galin, barta uu qarax ka dhacay waa meesha afaafka hore isbitaalka ay raahdeen hotelka Liido seafood, oo 200 ku dhawaad qof ay banaankiisa ay fadhiyeen oo ay ku caweynayeen. Marka ma la hubaa in uu yahay qof ismidaamiye ah, baabuur inuu yahay ma laga yaaba? Ma la xaqiijiyay arrintaas? Soo fiirsano, meesha marka aad fiiriso baabuur ma soo geli karo oo biraha ku xiran ama ku xiran, sidoo kale albaab weyna ku yaalla. Marka albaabka laga soo gudbana, meesha waa meel aad hog u ah waaye, meel ay gaari ku bixi kara ma leh. Laakiin 900 waxaa loo malaynayaa in qof nafti haliya uu isku qarxiyay goobta, inkastoo gaari uu waxuu noqon karo, laakiin ma hubno. Laakiin wararka badanaa dadku waxay noo sheegayaan inuu yahay qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray. Waayahay, maadaama dad badan ay joogeen, welina aad meesha aad ku sugan tahay, qasaaraha dhimasha ama dhaawac wax ma jiraan? Soofow, qasaaro wuu jiri karaa oo dhimasho iyo dhaawac, sababtoo ah meesha wax ka dhaceen iyo dadka buuxayba ma ahan wax yar oo dad badan oo waxaan arkay dhahay laa ilaaha illa allah, gabar hebel waa dhimatay, wiil hebel meeshuu taagnaa dad dhahay aan arkay. Waa khasaare intaas ka badan waa uu jiri karaa, sababtoo tahay dadka meesha ku sugnaa ayaa dadkii ugu badnaa ee xeebta. Innagu hadda aniga koox horyaal ah oo universal ka tirsan, meesha xeebta agteedaan ku sugannahay oo ma bixi karno xabadaan naga dul socoto. Sidoo kale meesha ciidan aan diidan inaan ka baxno oo tooshaha nagula soo ifinaya, xaaladdu way adag tahay. Soo fiirsano, innagu ma naqaan meesha ku dambeyn doona, laakiin amnigeen hadda waa xasinaya alxamdulilah, waana fiicannahay. Meesha wax ka dhaceen agaarkeedaan ku suganahay, sidaad maqlaysaan xabadaha goobta ka dhacay ilaa hadda oo ay ciidanka dowladda ridayaan. Laakiin soo fay, waxaa nagu maqaalahay in meel la galay hadda, sida warar qaar sheegayaan, maadaama meesha wax ka dhaceen ilaa hadda hubka ugu xooganaa iyo bambooyin ay ka dhacayeen dadkii ugu badnaana ay ku sugan yihiin. Waxaana laamiyada markaad fiis Thank you.
halkan waa isbitaalka umo ku yaala degmada abd aziz ee gobolka banaadir waxa la keenay dadkii aan dhaawac ku soo gaaray wararkiis miidaaminta ee daqiiqada kor xeb ka dhacay xebta leeda ee magaalada muqdisho dadkii ugu badnaa ayaa halkan la keenay isugu jira dad dhalinyaro ah dad waaweyn waxa la la tacaalaya dhaawacyada halkan ku sugan maadaama dadkii ugu badnaa halkan la keenay qaarkoodna waa la celiyay emergency ayaa hadda lagu jiraa oo dad badan oo halkan dhaawac uu goobta ka soo gaaray ayaa lagu dabiibayaa qof ka mid ah dadkii goobjoog u ah markii wax dhacayeen ayaa la hadlay TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho waxaana ka warbixinaya bal sida ahayd goobta wax ka dhaceen inta aysan wax ka dhicin kor saaxiibo wallahi inoo ilaah duu argagaxsanahay goobta waxay ka dhaceen waa liido waa hotel liido ku yaalo magaciisa u wareeganayo oo liido agteeda nin anigu taagan baa qarax dhacay nin xun oo jaakad wato buu ahaa ninkaan waa arkayay ma garatay qarax markuu dhacay dadkii waa wada dhaawacmeen aniga alxamdulillaahi rabbil caalamiin meesha tagnaa ilaahay waa mahad iska leh waxba ima gaarin laakiin dadku waa baabi'een waa saa'id u dhaawacmeen dad baa ku go'ay meesha dad yar ma ahan isbitaaladii gurmad male mootooyinkii baabuuradii gurmad male dadkii waan ku rafaadnay isbitaal walba geynay waa nagula soo celiyo uma ka mid yahay isbitaalada kale hadda u qaadnay waxa waaye meesha dad baa ku go'ay wallaahi inayga waxay qabteen aniga nin hoteelka sii galaayo oo iridda isagoo taagan ninka askarigaa ku soo cararay ninka askariga markuu ku soo cartayna ku soo ordayna ninkan wuu istaabtay waxaa xusid mudan in daqiiqado ka hor weerar ismiidaamin uu ka dhacay xeebta liido ee magaalada muqdisho warar ayaa sheegayeen xubno ka tirsan al-shabaab ay ka dhex dagaalamayaan mid ka mid a hoteelada goobta ku yaalla waxaan si toosa inila socosiin doonaa wixii ku soo kordha weerarka caawa lagu qaada mid ka mid a goobaha lagu caweeyo oo ku taala xeebta liida ee muqdisho waana soo mara idinkala soo hadlayo goobta agaarka goob waana soo mara idinka haye waayahay soo dhowow anas waxaad ku sugan tahay xeebta liido waxaa la sheegayaa in qof isnidaamiye ah uu halkaasi isku qarxiyey bal xaaladda meesha ka jirta looga warbixi waa mahadsan tahay maxamuud soobeysane waxaan ka mid ahaa boqolaalkii boqol ee shacab ah ee caawa ku caweeyey xeebta liido ee magaalada muqdisho oo ka mid ah goobaha lagu caweeyo markay ahay saddex saac iyo konton daqiiqo ayaa qof oo waxyaabaha qarxa isku soo xiray waxa uu isku dhex qarxiyey bartamaha xeebta liido ee magaalada muqdisho sofow ma ogin in uu goobaha lagu caweeyey si toosa u abaaray laakiin waxaa la sheegay in dadkii oo buux dhaafiyo goobta uu isku dhex qariyay qofka waxaa caawa xeebta liido buuxay boqolaal shacab oo ka kala yimid labaatanka degme ee gobolka banaadir ee magaalada muqdisho hadda soo fiisano waxaan ku suganaa xeebta liido meel aan sidaas uga fogeyn oo ma bixi karno waxaa dhacayo xafadaha kala duwan ama qoryaha kala duwan